dhaqanka beesha iska leh kursiga tirsigiisu yahay hoob 135 ayaa nasiib darro ku tilmaantay warkii ka soo yiray wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Bariise. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Abtisame oo maanta shir ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hor yimaaday warqad xalay ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Aale, iyagoona sheegay in wasiirka uu ka been sheegay isla markaana ay yihiin odayaasha leh saxiixa kursiga tirsigiisu yahay hoob 135. Odayaasha dhaqanka ayaa dhanka kale sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabo Xuseen uu farigelin ku hayo kursiga tirsigiisu yahay hoob 135. Waxaan leenahay horta diidna aqoonsanayn kumana adigana kuma aqoonsanayn. Madaxweynaha gobolka Hirshabeelle Cali Guudlaabe. Cali Guudlaabe waan is aragnay, wixii jiraan u sheegnay, wixii qabiilka astahan u sheegnay, waxaan tabanina u sheegnay, way ku socon waayeen. Wuxuu rabaa wax asaga mataqaana uu rabo inay socdaan. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waxaad adiga kaliga socoto qabiil aad adiga ka dhalanin waa qabiil kale ah inaad adiga mataqaana gacanta u daysatood maamusho. Odayaashiisi waxgaradkiisa aqoonyahanidiisi oo taagan macquul ma aha, kamid ma aha qawaaniinka dawliga, kamid ma aha bini aadanimada, kamid ma aha qaabka wax loo xiro ma aqaana. Kursiga waxaad ortaa Cali Cabdiqaadir Oosole mana laha Cabdiqaadir Oosole, ama waxaad ortaa xasshe kursi abgaal ma leh Absama askale haydin deeqaano wixiina awala wixii muddu babteen wixiina haydin deeqaano taas waa taas. Tan kale Cali Guudlaawe Soomaadu waxay tiradaa hebel alla nugu keen baa masuu alla keen alla nugu keen Cali Guudlaawe markuu imaanaya waxaan moodayn alla nugu keen, laakiin waxa weeye alla nugu keen waaye. Kuraastii hore waa xirneed rag asi oo wato 13 kursi ku qortay kuwaan gaaljaal iyo xawaad maxaa ka soo waray kuwaa kuwaas yeeri maayiina waa kuwa gaaljaal iyo kuwa xawaad loogu qaylinaana waa Cali Guudlaawe urfadana danta ka dambaysay waa ognahay dadka ka dambaysay waa ognahay ayaga waale waaye kayra bahan waaye kawi han waaye gaaljaal xawaad hawi ma waaye. Inta wax loo sameynaa ma ka yeelayno dhibaatada ku dhacday Hiiraan Hirshabeelle waa burburaysaa Cali Guudlaawe waa burburinaa. Waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, waxaan u sheegaynaa inta Hirshabeelle oo kale rajada okay taas waa taas ayadana. Tan kale oda Cali waxaan wax kuu sheegnay sida bini aadamka wax looga sheega haddaad rabto sida xayawaanka wax looga sheegana xayawaan wax kuu sheegma bini aadam baa tahay. Madaxweynaha tahay Hirshabeelle Allah ku garti, laakiin waxaad moodaa waajibkaadi waa garab marwaysaa ama ka sakaato ama ka maax ka aato waxaad ku yeelo waaye. Jidkaa qaado waa lagu xisaabinaa, jidkii aad qaado waa lagu xisaabinaa. Dulmiga ka dhaaf ummadda, ummadda ha dulminin, dulmiyaad wadaa xawaada isku diray annaga isku haydiraysaa. Kuraas hataa inaad qaadato waxaan ka war qabnaa kuraas inaad joor wadato kursi, laakiin Hiiraan laga leh joor maaday. Odayaashii kursiga beesha Absama ay leeday oo soo dhistay xildhibaanadii hore soo dhistay Hirshabeelle iyo federaalka soo dhiseen annagoo dhan inta u tagnay aynu u sheegnay xaalada say tahay. Waa naga dhageystay, waa naga aqbalay, ma garan karno wax isbeddel ku yimiday. Wuxuu noo ballan qaaday kursigaani inuu mataqaana soo shaacinayo, odayaashii shaacinayo, kadib sinimad uu qabanayo. Kursiga Abtisama sumadiisu tahay hoob 135. Kursigaas Abtisama iskale, odayaashii sama taqaanaa masiirkiisa iskale, iyagaa yaqaana cidda geysanayaan, cidda danta ku jirta iyaga yaqaan. Cid kale oo loo wado oo ay raalli keen in la geeyo ma aqbalayaan. Cali Guudlaabo kalaan wax uu sheegay, kalaan waxaan wax uu qornay oon qalan ugu dhignay. Kursigaas dadkii iska lahaay hob 135 dadkii iska lahaay nabadoonadooda anaga wa gadaashaa inaan cid kama hadasho, horta inaan cid kama hadla karto. Waxaana si dara ah Hirshabeelle nabadoonadii soo dhisay ee hadda meesha ay joogto keenay hadda kursiga macnaha yani hob 135 dadkii soo saaray oo isbirig leh ayaan daran ma lahe waxaa iskale kursiga macnaha abgaala iskale ahle
وأيا در مشوكه بده وحلا يا همك على جود لابو وقال وحي كنجرة كفش واحد رت واقعاني واحد رت واقعاني كرسي أو قال جعل إيه كرسي حوالات رت إن الجهر أتكون غلط ولا لها إن درس كنا له إيه كراسين رت والذي أنا كائن ودين قلبه ولا لها إن معناه إيه قلبه وأنا أركت ديري هنا هذا كراي بكار كيران كوانين لكن واب بكار كيره أنا أقود بين أنا أنا كأنا كلا بحني كرسي غاس هوب بقول إيه صدق نيشان وحاسك لباشا قال جعل اسمع لدى نبريسة تلفشن كالصومالي كيبال مقالدة مقدشو